جامعادة كابيتال ايا ودبال دكتاي سند قرديت وانادة اي اساس كجامعادة هالكا اي كقلن جبيان دفع ديت وضباد اي جامعادة كدي مناسبات لغو قبتي تياتر كمغديشو حفلت دا قلن جبين تا ايا وحا كسوقيب قلي وزيرو حلبانو مسؤوليين اردي معلمين مامون كسراء اي جامعادة ايا قيبها كلدوان اي بلشدة اردي دا كقلن جبيسي جامعادة ايا قاري يا سدح بقول اي تضباطن اردي oo isugu jira 116 wiilal iyo 142 gabdha ah senator dufle professor yahya amir professor hasan sheikh iyo dr biday iyo qaar kale oo kamid ah kasoo qayb galayaasha ayaa ka hadlay munaasabada qaninjabinta ardayda jaamacadda capital gudoomiyaha jaamacadda capital mudane gacal arabo mutaqanaan umaleena ayaa waan ina saaxibna soo qariibnay runtii dadaalkiisa waligiisa dadaalka waa ku jiray juhdigan maalim maalma ka mid ah inuu jaamacadda galay la soo saaro maanta riyadiisi waa rumowday yaani kadib markuu jaamacadda ka mid ah asii rag saaxiibadiisa ay asaaseen maanta la leegsanayo dabcadii todobaad iyo sanad guuradii tobanaad aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waa qurux ayay tilmaamaysaa xafladan iyo xafladaha la nooca ah waxay tilmaamaysaa dalkeenu inuu soo kabanayo تعليمتي سر تربضاً وعرضي الصومالي هذا إكاقل إنجبينة سنة كستا وحن رجعين إن جامعة كابيتال وصيدة كموقتة مقعيدة الرأسمال والرأسمال قرن الرأسمال بلشاء ذلك كجراء ما رمان ذاتك وحبرنا جبدي وحن مركلة وحن بليين يا جامعة كابيتال وعودة بلدقي سنة قريدي التوبنات هجان كاركتر كيو متقانا كسل كجامعة يا معلمين تا يا أردنا إسكو دوبان رمانتين ومهتنتين وحنا إذن لا يهاي الله إذن بركة يو وحاسقنا تقلين جبين تا أردي دا كل واقعي قدومي كحجين كجامعة أحمد لبلاوي عصر وحنا لا نهاي دفعة طلبات هم بليو قيبت أنا وحي كمتها هاي وحي قريدون تا ديوان كجامعة oo arda kasta halka ayuu ku sumtanaan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa marka khudbadihii gudoomiyaha boorka jaamacadda Capital Dr. Abdulqadir Wehliye Afrax ayaa ka hadlay xafladan isagoo u mahadceliyay kasoo qayb galayaasha dhammaan bahda Capital oo ay ugu horeeyaan maamulka gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenada diimanka iyo madaxda departmentska dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa maantayto oo ah difaacadii todobaad iyo waalidiinta iyo asxaabtooda ee soo sharfay xafladan qiimaha leh marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib runtii waxaan fursad u helnay maantayto inay soo hor joogsadaan magalana hadlaan sagootinta difcadan todobaad ee ka qalin jabinaysa kuna beegan toban guuradii aasaaskii jaamacadda Capital oo ay nagala soo qayb galeen dad badan oo dalka iyo dadkaba qiimo badan ugu fadhiya Soomaaliya wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Shaah Cabdul Qaadir oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Capital oo 10 sano jirsatay wadamada adduunyada ee dhaqaalahooda u hooseeyo waxaa lagu yaqaanaa inay ku badan tahay dhimashada caruurta inay ku badan tahay sidoo kale waxaa ku badan dhimashada hay'adaha la sameeyo ku badan oo aan aqaan gaarin laakiin 10 sano inay jirtay jaamacadda Capital waxa ay daliil u tahay isxilqaanka awoodda kartida gudoomiyaha jaamacadda iyo maamulkiisa iyo boordka jaamacadda iyo in alaalay intii ka shaqeysay marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa munaasabadaas gabagabadii munaasabadda ayaa waxa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhalinyarada aan halkan fadhiyay maamulka jaamacadda waxaan kula kaftam inta qalin jabinaysa meeqa dhalinyaraha
خاصة بركو حلي هو دقي أنت كلام جميل سوا وهذا اللي يرو معمول كجامعة تن وهذا اللي يرو أنت سوى فالحد جلس صوت وحنا مزنا هاي شقادة بانتا إني ديجو عصوب أيوه يهين دل يرد وحنا مزنا هاي مركا إني سبدل بدن أيوه رصيدي دونان ذكري أحمد موسى تي في شبه الله مقدشو